السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقيمة بنجمع وانا سنكون سو دواد برنامج كينيا ورقيسير وبوع عن سن عوانا سمينا سيدوك القضبة سبورتس كو قدن بي فضلا داود هدي اتي ساحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك يشاري كومنت كو مرنو وها مر كواد كو بالله وانا شيكوين كو ادن ترتن كي يواب نيشن سليك دي مر كي حلال عيار السو كلا تنا عاول عيار دونا وحان فيرين دونا كولن كي وينا دحمر جرمال كي سبين عيارتي هاري هالكو سو إلا تمحالا قدهاي كولن كان حيسه بنا عوانا وحاقات وريان كجلسو إبسنين كالوغو مقعاتي مفنر ودا قد يكون تيلوا جرمالك هوغان كو ديباي لكن جرمالك غوش waxaa u dhigay daafac garabka bidix ee kooxda Valencia ninka lagu magacaabo Jose Gaya oo daqadii 90 lixa shabakh gaaray ciyaartana waxay ku soo ilaatay hal iyo hal markii laga cabir qaatay banni kulankan la sameeyay sidoo kale xayawaanada qayb ka ah goolhay David De Gea oo jarmalka fursad dahab ah ka celshay markii loo fiiriyo Leroy Sané iyo sidoo kale ciyaartoyda qaar ee jarmalka ay ka mid yihiin Julian Draxler iyo ciyaaranka lagu magacaabo Thiele Keller dhamaantood inuu ka celiyo fursad gool la filan karay dhinaca kale markii la fiiriyo jarmalka goolhayda Kevin Trapp asagana kaalintiisa ayuu qaatay markii laga cabir qaato Sergio Busquets ciyaaranka lagu magacaabo Rodrigo inuu ka celiyo fursada gool la filan karay markii aan fiin aragtida ciyaartoyda waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Robin Gosens daafaca garabka bidix ee kooxda Atlanta oo ciyaaray kulankiisa ugu horeeyay jarmalka ciyaaray wuxuu leeyahay waxaan sameeyay bandhig wanaagsan qaybtoona ciyaarta laakiin wuxuu leeyahay qaybii dambe ciyaarta waan daalnaa sida darteed wuxuu leeyahay Isbaanishkan way soo kabteen ugu dambeyntii wuxuu leeyahay ciyaartu waxay ku soo ilaatay barbardhac waxay ahayd natiijo labada xulba ay u qalmeen ciyaarankan wuxuu leeyahay waxay ii tahay in qaasim maadaama kulankii ugu horeeyay xulka jarmalka uu ciyaaray 26 jirkaan Italian seerada ka qaraabto dhinaca kale tagalkan taaro qadka dhex Spain kaga ciyaaray asigana wuxuu leeyahay si gaar ah waxaan kaga helay qaybtii labaad bandhigii aan sameeyay laakiin wuxuu leeyahay labada xulba waxay ciyaaran ku batay wanaagsan maadaama ay istaan ciyaartoodii wanaagsan ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan helnay dhibicdii aan u qalanay sida darteed wuxuu leeyahay tartanka UEFA Nations League waxaan ku bilaabnay si wanaagsan marba hadii guriga jarmalka aan barbardhac ku soo galnay oo xul awood badan ujeedkan wuxuu leeyahay tagalkan taara waa inaan koobkan ku guuleysanaa bal markaana soo qaadano xogaha muhiimka ee kulanka laga diiwaan geliyay daawadayaasha qiimaha jarmalka ka mid ah super powers ka dunida kubadda cagta markii la joogay waxay baadi goobayaan guushii ugu horeysay ka gaana tartanka loo yaqaan UEFA Nations League maadaama shan kulan ay ciyaareen saddex kulan ka mid ah barbardhac ay galeen laba kulan laga badiyay sidoo kale daawadayaasha qiimaha jarmalka markii la fiiriyay 14 gool ugu dambeeyay ay dhalsheen 11 gool ka mid ah waxay dhaliyeen qaybta labaad ciyaarta sidoo kale tan waxa sidoo mudan daawadayaasha qiimaha badan jarmalka 26 gool ugu dambeeyay xulkan laga dhaliyay 11 gool ka mid ah waxa la shaqeeyay labaad ciyaarta sidoo kale macluumaad kulankan waxa qayb ka ah xulka Isbaanishka tan waxay maray 42 kulan ugu dambeeyay dhamaan tartamada kala duwan ee ciyaaran iyo sidoo kale kulamada saaxiibtinimo in shabaq ay gaareen Isbaanishka oo gool loo diiday waxa ugu dambeeyay taariikh ahaan tartanka Euro 2016 ciyaar ee wajahan xulka Talyaaniga markaas ugu dambeeyay waxay ka dhigantay marka 4 sano ugu dambeeyay xulka Spain marnaba shabaq dabcan laga mi ilaalin ha guuleystaan ama ha laga badiyo ambar banda galaan in akala daawadayaasha qiimaha badan xulka Isbaanishka markii la fiiriyo haatan waxa uu diiwaan gashan 5 kulan ugu dambeeyay tartanka UEFA Nations League ciyaar 4 kulan oo kamid ah goolka ayaga lagu bilaabay ama fakta kuwa Isbaanishka waa laga naxsanay in akala daawadayaasha qiimaha badan xulka Ukraine ku guriba Jarmalka Spain waxay ka faa'iideen barbardhac ayaga labadan xul awood badan waxayna Ukraine 2 halka ka badiyeen xulka Switzerland sidaas ay dabcan hoggaanka uu qabteen gruubkan soo kala kulamadii xalal ciyaar UEFA Nations League waxa kamid in la ciyaar horyaalka B ama League B loo yaqaan gruubkii saddexaad waxa score imaadeen Russia oo 3 gool halka ka badiyeen Serbia iyo Turkiga garoonkooda jooga waxay guul darahaali ebar kala kulmeen Hungary soo kale markii la fiil League B group ka afraad waa la ciyaaray Bulgaria iyo Jamhuuriyadda Ireland waxay kala baxeen hal iyo hal halka Finland oo garoonkooda joogan guul darahaal gool ebar kala kulmeen xulka Wales markii aan fiirno soo kale waxaa la ciyaar League C ama horyaalka saddexaad groupkii saddexaad waxaa score imaaday Moldova oo hal iyo hal la galeen xulka kubadda cagta Kosovo halka Slovenia iyo Greece ebar ebar kala baxeen sidoo kale waxaa la ciyaar League D ama horyaalka ugu hooseeya tartanka UEFA Nations League groupkiisa koowaad waxaan score imaaday Faroe Island oo 3-2 kaga badiyay Malta halka Latvia iyo Andorra ebar ebar kula baxeen sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan la wadaagna kulamada caawa la ciyaar doonta tartanka UEFA Nations League markii aan soo qaadan League A ama horyaalka dabcan muhiimka lagu tartamayo koobkan gruubkiisa koowaad caawa waxaa score imaadana xulka Talyaaniga soo dhaweeyna xulka Bosnia Herzegovina kulankan xisaab badan gudaha Talyaaniga lagu ciyaaray wuxuu soo gali doonaa 9:45 habeenimo xilliga geeska Afrika sidoo kale gruubkan adag waxaa ku jiraan Holland iyo Poland ayagana isku aadan kulankan dabcan waxaa la ciyaar doonaa 9:45 daqiiqada xilliga geeska Afrika waxaa lagu ciyaar doonaa gudaha Netherlands ama Holland aan soo qaadanay sidoo kale League B gruubkiisa koowaad waxaa score imaan doonaan xulka Norway oo soo dhaweyn doona Austria waxaan lagu ciyaar doonaa gudaha Norway ciyaar soo gali doon 9:45 habeenimo xilliga geeska Afrika isla xilligaas oo kale Romania waxay qaabili doonaa waqooyiga Ireland hadii aan fiirno soo kale League B gruubkiisa labaad waxaa score imaan doona Scotland Israel iyo soo kale Slovakia Czech Republic afartan isku gruubkan isku waqtiga ciyaar doonaan 9:45 habeenimo xilliga geeska Afrika ugu dambeyntii waxaa la ciyaar doonaa League C ama horyaalka C gruubkiisa afraad waxaan score imaan doonaan Lithuania Kazakhstan oo ciyaar doonaan 7 fiidnimo xilliga geeska Afrika iyo sidoo kale Belarus Albania
kulan soo geli doono 9:45 habeenimo xiliga geeska afrika bal markaana tagna gudaha ingiriiska daawadayaasha qaba aan fiirna jaraa'idada kala duwan ee ciwaanada ay soo daabacayaan qodobka koowaad waxa qaadanaysa kooxda man city oo ku dhaw qaadashada qaalid koulibaly sida uu qirtay madaxweynaha kooxda napoli aurelio dolorentis waxa la sheegay ciyaarankan kooxda man city inay ku qaadanayso 80 milyan oo euro waxaana la sheegay dabcan isniinta nagu soo fola si toosan ugu biiri doona kooxda man city si shabakad standard ay daabaceyso soo kale football london waxay daabacday kooxda napoli markan waxa u dhaqaaqay inay soo qaataan ciyaaranka 32 jirka greek ee daafac kaga ciyaara arsenal socrates papadopoulos oo geli doona booska uu baneen doono qaalid koulibaly dhinaca kale madaxweynaha kooxda napoli wuxuu qirtay aurelio dolorentis in dabcan uu ka dahay waqtiga oo ay ku habboonayd xagaaga hor inuu iibiyo qaalid koulibaly markaas oo dabcan lacagta haatan uu ku iibinayo ka badan uu ku heli lahay sida manchester evening news ee soo daabaceyso dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah lionel messi wuxuu la kulmay aabihiis ugu dambeyntii ciyaarankan waxaa lagu qanciyay inuu sii joogo kooxda barcelona uu yaraan hal xilli caleysa dartay waxaa la sheegay man city qorshaha messi ku qaadanayaan dib ayay u dhigi doonaan operationka messi waxay dib u bilaabi doonaan janaayo kowdeed ama sanadka cusub markaasoo dabcan heshiis hordhac la gaari doona ciyaarankan soo 3 jirka ah xagaaga dambena si bilaash ay ku qaadan doonaan sida haatan sky sports ee soo daabacday dhinaca kale mustaqbalka messi waxaa ka hadlay daafac garabka bidix ee kooxda liverpool anne roberts wuxuu leeyahay ma jeclaan lahayn messi inuu imaado gudaha premier league oo ku biiro koox kale wuxuu leeyahay marka roberts messi halistiisa naga joogo gudaha spain ee uusan ugu imaanin gudaha ingiriiska sida sky sports ee soo daabaceyso dhinaca kale kooxda manchester united ugu dambeyntii waxay aqbalaysaa chris smalling sidoo jir inuu dib ugu laabto kooxda roma markaana toos ay u iibsan doonaan sida mirror ee soo daabaceyso roma waxay bixin doonaan 12 milyan oo euro iyo 5 milyan oo gadaalka bixin doonaan dhinaca kale kooxda manchester united waxay qirteen laba jeer oo kala duwan in laga diido dalab ku aadan daafaca faransiiska ee kooxda AS Monaco ku ciyaaray wiilka 19 jirka lagu magacaabo bernard bedeschley shabakada metro ay soo daabacday dhinaca kale kooxda manchester united waxay wadaa qorshe ugu dambeeyay jordan sanchez ee kula gaariso heshiiska shaqsiga mushaaraadka uu qaadan lahay iyo soo kale lacagaha wakiilkiisa ay siinayso markii labadaas arrin ay dhameyso kooxda manchester united kadib ayay doonaysaa naadiga borussia dortmund ee la hadasha ciyaarankan ka iibsato sida star ay soo daabacayso united waxay aaminsantahay ilaa laga gaaro 6 bisha october oo suuqa xirmay inay heystaan fursad kasta ay ku qaadan karaan jordan sanchez dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan hadii aan sii firna sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah kooxda west ham united waxay diyaar u tahay dhiggeeda arsenal inay ka iibiyaan 27 jirka brazilianka kubadda u sameeya philip anderson laakiin waxay ku doonayaan 40 milyan oo bond sida football insider ee soo daabacday soo kale sheekooyinka jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda chelsea waxay diyaarinaysaa dalab 30 milyan oo bond inay ku wareejiyaan kooxda rennes si ay kaga soo qaataan goolhayaha 30 jirka lagu magacaabo edward mendy si telegraph ay soo daabacday dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda inter milan waxay diyaar u tahay dhiggeeda spurs inay ka iibiso evan perisic oo ay kasii 13 milyan oo bond kadib markii kooxda FC Barmujan ay diideen lacagahaas inay bixiyaan sida Gazzetta Sportiva ay soo daabaceyso Inter waxay rabtaa qaar ka mid ciyaartoy inay iibiso koor intaysan soo qaadin N'Golo Kante oo kooxda Chelsea 60 milyan oo euro dul dhigeen dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ciyaaryahanka way aragay Spanishka Javi Martinez oo 32 jir wuxuu macsalaamiyay kooxda FC Barmujan wuxuuna si toos ugu biiray kooxdiisii hore Atletico Bilbao si shabakada goal.com ay soo daabacday hadii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka kooxda Everton waxay shaaca ka qaadan ciyaaryahanka Watford uu ciyaaro Abdullahi Doucoure gacantiina ku soo dhigeen kadib markii tijaabada caafimaad ku gudbay 4 sano contract uu qalin ku dugay waxaana kooxda Watford lagu wareejiyay 22 milyan oo bond sida haatan Daily Mail ay soo daabaceyso sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka weeraryahan kooxda Bournemouth ninka lagu magacaabo Joshua King wuxuu dabcan baaq u diray kooxda Manchester United uu yiraahdo qaata xilli dabcan uu ka heesta dalab kooxda Spurs ciyaaryahankan wuxuu doonayaa macna Ole Gunnar Solskjaer inuu ka hoos shaqeeyo kooxda Bournemouth wuxuu ku doonaysaa 20 milyan oo bond sida dasan ay soo daabaceyso dhinaca kale weeraryahankii hore kooxda Manchester United Alex Sanchez wuxuu weerar xoogan ku qaaday kooxda Manchester United oo uu sheegay inuu ku qasaaray ama dabcan uu ka shalaynayo go'aanka uu ku soo aaday garoonka Old Trafford Sanchez wuxuu leeyahay maalinka koowaad tababarka Manchester United markay aan sameeyay waxaan qaatay go'aan ah inaan dabcan dib ugu laabto kooxdeedii hore Arsenal hadii ay suurtagalayso sidaa darteed wuxuu leeyahay dabcan Alex Sanchez waan ka shalaayay go'aankii aan Manchester United ku soo aaday wakiilkaygana waa u sheegay in Manchester United aan ku qaldamay oo aan xitaa ku fikiray warqada contract inaan jahjaxo hadii aan awood u lahaan la marka wuxuu leeyahay Sanchez aad iyo aad aan kaga shalaynayo waqtigii Old Trafford aan ku qaatay waana ku qaldanay inaan dabcan kooxda Arsenal ka soo tago haatan ciyaareenka wuxuu si toos ugu biiray kooxda Inter Milan kadib markii 12 bilood ugu dambeeyay amaah uu kula joogay waxay ka dhigantay marka Sanchez iyo Manchester United waa isma salaamayeen laakiin haatan ciyaareenka wuxuu soo go'anayaa waqtigii adka Manchester United ku qaatay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin ugu dambeeyay gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah marka ay guul dareysteen kooxaha loo yaqaan Big Six-ka ama lixda naadi ee Premier League ugu awoodda badan waa labada Manchester oo kale Manchester United iyo Manchester City saddexda kooxood ee London ka dhisan Spurs, Chelsea, Arsenal iyo sidoo kale kooxda Liverpool waxay ku guul dareysteen qorshoodii ahay in xil ciyaareedkan cusub Premier League 2020-2021 laga hirgeliyo shan bedel in la adeegsado waxaan ognahay saameyntii coronavirus inay keentay markii Premier League dib loo bilaabay bishii June in koox walba loo ogolaa shan bedel in la sameyn karto laakiin haatan kooxaha dhexdhexaadkii kooxaha iska yar ee Premier League ciyaaro 14 naadi oo kamid waxay mar labaad diideen in dabcan la ogolaado shan bedel in la adeegsan karo waxay dhahayaan kaliya waxaan u baahanahay saddex bedel in la adeegsan
karo waxayna kooxa Premier League u dhacday xadka ku doodeen shan bedel hadii la ogolaado xilli ciyaareedkan kaliya dan ee u jirta kooxa awoodda badan Big Six-ka ee heestan ciyaartooda wanaagsan shaxda koowaad iyo shaxda labaad saa darteed isku daygii labaad ay sameeyeen kooxa Big Six-ka way ku fashilmeen waxayna ka dhigantay xilli ciyaareedka cusub Premier League oo 12 September bilaabanaya waxaa la adeegsan doonaa saddex bedel oo kaliya daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha Spain aan fiirina sheekooyin kala duwan ka jira maanta oo Jimcaha taariikhda 4 September 2020 ciwaanada waxaa qaadanayeen kooxda Barcelona iyo hoggaamiyahooda Messi Barcelona waxaa la sheegay dabcan haatan inay ku soo baxay safadaha cusub kadib markii madaxweyne Bartomeu uu ku soo biiray liiska baaritaanka lagu sameynayo oo lagu heesto musuqmaasuq inuu geystay waxaa la sheegay booliska gobolka Catalan inay su'aalo weydiin doonaan madaxweyne Bartomeu saadarta waxaa la sheegay kooxda Barcelona haatan fadhaha cusub ku soo foole marba hadii mas'uulku ugu sareeyo lagu eedeenayo musuqmaasuq inuu ku lug yeeshay waxaan la sheegay daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona haatan dhibaatooyinka inuu ku sii badanaa sababtu arinta Messi ayadoo meel aysan u dhicin oo problemkaas xal la weysana in mas'uulka kooxda ugu sareeyo musuqmaasuq lagu soo eedeeyay waxay ka dhigantay marka kooxda Barcelona jahwareer xoogan inay ku jirto qodobka labaad ee kooxda Barcelona taabanaya waxay tahay ugu dambeyntii in Messi go'aankiisa ayuu bedeli doonaa kadib markii shalay uu la qaday aabihiis Jorge Messi way wada fariisteen waxayna xal u arkeen kooxda Barcelona qandaraaska 12 bilood ugu dhiman inay dhammaystirtaan Messi wuxuu go'aan ku gaaray Barcelona qandaraaska ama contractical inuusan u saxiixin oo markii la gaaro 12 June 2021 si toos u kaga tagay kooxdan kuna biiray kooxda Man City sidoo kale tan 1 Janaayo 2021 waa sanadka cusub heshiis hordhac ayuu la gaari doonaa kooxda Man City asigoo 3 sano contract u saxiixi doona marka Messi aabihiis waxay ku heshiiyeen ciyaaryahankan damca maalmahan ugu soo foole inuu tababarka ku soo laabto xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona uu caawiyo markuu seasonkan soo ilaadana kadib muran la'aan oo kooxda si bilaash kaga tago ayadoo cidna aysan haysanin sida haata Mundo Deportivo ay soo daabaceyso haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira jaraa'idka marka markaan si gaar u fiirino waxay leeyihiin dabcan Isbaanishku waxay sameeyeen bandhig heer sare saa darteed waxay leeyihiin ugu dambeyntii daqadii 96 waxaa badbaadiyay Gaia oo barbardhac ka sii Jarmalka waana kulankii ugu horeeyay ciyaareen tartanka UEFA Nations League ayadoo sidoo kale 4 ciyaaryahan macan Luis Enrique markii ugu horeysay xulku ciyaarsiiyay 4 ciyaaryahan bandhig ahaan waxaa si weyn dabcan loo amaan Ansu Fati kaalinta uu qaatay iyo Ferran Torres sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan marka waxay qodob ka soo qaateen Lionel Messi oo dib ugu rasho sameynaya ugu dambeyntii Messi wuxuu qaadanayaa go'aan ku aadan inuu gaabsado kooxda Barcelona waajibaadka ku leedahay iska dhameystir 12 bilood ee kadibna sixir uu kaga tago dhinaca kale marka waxay qodob ka soo qaateen xaaladda kooxda Atletico Madrid kadib markii kooxdan si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaartooyada kale ee Diego Costa iyo Santiago Arias inuu ku dhacay xanuun coronavirus ama COVID-19 oo positive ay noqdeen labadan ciyaarahan waxaa la geliyay karantiil bal marka aan fiirno shabakada caanka ee AS iyo qodobada ay sameeyeenso waxay leeyihiin Isbaanishku way riyoon karaan sababtoo ah dhalinyarada uu Janis Enrique bandhig heer sare ayay sameeyeen ugu dambeyntii waxay leeyihiin Gaia ayaa badbaadiyay ama Isbaanishka badbaadiyay inay dabcan ku dhacdo guuldarro sidoo kale shabakada AS waxay si weyn u aamanaan David De Gea oo ay ku tilmaameen inuu ahaa geesi garoonka kadib markii xulka Jarmalka kubada badan oo halis uu ka badbaadiyay sidoo kale daawadayaasha qabada shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen in kooxda Manchester United ee diyaarinaysa dalab 30 milyan oo euro ay u gudbiyaan kooxda Real Madrid sida ay kaga soo qaadanay wiilka lagu magacaabo Sergio Reguilón oo xilli ciyaareedkii dhawaa kooxda Sevilla waqti fiican ku qaatay kana ciyaar daafaca garabka bidix sidoo kale AS waxay leeyeen Messi aabihiis ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen inaysan muran sii wadin ciyaarahan uu dhameysto 12 bilood ee kooxda Barcelona ku leedahay hadii aan fiirno shabakada Sport waxay tafaasiil ka bixiyeen go'aanka Messi uu qaadanay waxay leeyeen Messi uu fikiray asigii aabihiisna isla tashteen waxayna ku tashteen inay dabcan Barcelona u ciyaaraan 12 bilood ee ku leedahay dhameystaan Messi marnaba ma hortagi doona madaxweyne Bartomeu sidoo kale tan kala ma hadli doona mustaqbalkiisa ee kaliya wuxuu rabaa waajibaad kooxda ka saaran inuu guto sidoo kale waxay leeyeen shabakada Sport sanadka cusub Messi wuxuu ku dhawaaqi doonaa waa Janaayo koodeeda kooxda uu ku biiri doono sidoo kale waxay leeyeen 30 June markii la gaarana guud ahaan garoon Camp Nou ay macsalaameyn doona ay taageerayaasha kooxda Barcelona kadibna waa cusub wuxuu ka bilaaban doonaa dhankaasi English Premier League asigoo kooxda Manchester City ku biirin doona sidoo kale shabakada Sport waxay qodob kale ka soo qaateen kooxda Barcelona oo si rasmi u fasaxday Arturo Vidal wuxuuna ciyaarahan way araga si bilaash ugu biiray kooxda Inter Milan asigoo 3 sano contract u saxiixayo wuxuuna dib ula midoobi doonaa macallinkiisa hore Antonio Conte oo ay kooxda Juventus waqti fiican ku wada qaateen bal marka aan tagno gudaha talyaaniga daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale aan fiirino ciwaanada kala duwan ee jira maanta la gazette sportive markii aan fiirino waxay cover-ka siiyeen qorshaha Milan ee wado waxay leeyihiin Euro Star Milan oo ciwaanada heysta sababtoo ah waxaa la og yahay Salah Ibrahimovic contract cusub oo saxay sidoo kale kooxdan waxay gacanta ku soo dhigeen Sandro Tonali oo ay Brescia ka soo qaateen Timo Bakayoko ay Chelsea ka soo qaateen iyo wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz oo ay ka soo qaateen kooxda Real Madrid sida darteed la gazette sportive waxay leeyihiin macallin Stefano Pioli oo heysta haatan koox dhamaystiran Italian Serie A loolankiisana qayb ayuu ka noqon karaa sidoo kale la gazette sportive waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan oo ay leeyihiin maamulka Inter Milan qarash walba heli karaan waxay ku bixin doonaan oo kaliya xagaagan sidii N'Golo Kanté lagu keenin lahaa kooxda laakiin qorshayaasha kale Inter Milan suuqa kama bixi doonto balse waxay sameyn doontaa in qiimo jaban ciyaartii ku soo qaadato sida ay sameeyaan oo kale in Alexander Kolarov Roma kaga soo qaatay 1 milyan ibar oo euro fursadahaas yaryarna Inter Milan way ka faa'iideysan doontaa laakiin lacag kasta heli karaan xagaagan waxay ku bixin doonaan
sidii kaanti kooxda loo keeni lahay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sportivo, daawadayaasha qiimaha ciwaanada ay soo qaadeen waxaa qayb ka leeyihiin xulka Talyaaniga caawa waxay isku diyaarin inay wajahaan Bosnia. Macallin Roberto Mancini wuxuu ka dalbaday ciyaartoydiisa bandhigii heerka sare ay sameynayaan in la dabaqo maadaama tan iyo bishii November Talyaaniga aysan ciyaarin. Mancini wuxuu ku kalsoonaa caawa Bosnia inay ka badin karaan tartanka UEFA Nations League ee bilaabasho wanaagsan ee la iman karaan. Sidoo kale Corriere dello Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo, macallinka cusub Juventus oo ay leeyihiin macallinkan cadaadis xoogan ayaa saaran sababta marwada duqda waxay ka filanayaan inuu u qaado horyaalkii 10-aad xariir ah. Sidoo kale tan waxaa laga rabaa UEFA Champions League inuu keeno maadaama Luis Suarez loo soo gacan gelin doono CR7 kooxda uu joogayo. Sidoo kale Tutti Sportivo waxay leeyihiin Paulo Dybala ugu dambeyntii wuxuu aqbalay inuu contract-ka kordhiyo asagoo qandaraaskiisa gaarsiin doono Juun 2025. Marka waxay leeyihiin Tutti Sportivo, Corriere dello Sportivo, Andrea Pirlo qof walba garab taagan laakiin waxaa laga rabaa gudaha garoonka asagana inuu shaqo ka qabto oo nasiibku u heliyo asagana dabcan dadaal uu la imaado. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha Tutti Sportivo waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxay u badantahay kulanka sabtiga xulka Portugal ee la ciyaar doona Croatia ee ka tirsan tartanka UEFA Nations League inuu gafo ama uu ka maqnaado sababta CR7 waxaa la sheegay tababar kooban uu sameeyay wuxuuna qabaa jug. Waxaa la sheegay dhaawac yar ee uu qabo halis lama gelin doona CR7 ee kulanka Portugal sabtiga Croatia wajihi doonaan waxay u badantahay CR7 inuu ka nasan doono. Daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii waxaan qodob ka soo qaadan gudaha Talyaaniga sheekooyin ku aadan imaatinka Luis Suarez oo la leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay u badantahay isniinta ugu soo foolle inuu imaado magaalada Torino si uu tijaabo caafimaad kooxda Juventus ugu maro. Dhinaca kale kooxda Milan waxay shaaca ka qaadeen Sandro Tonali asagana tijaabo caafimaad inuu mari doono isniinta ugu soo foolle. Ciyaaryahankan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooda xulka Talyaaniga sidaa darteed Milan waxay sheegay isniinta ugu soo foolle oo toddobaadka galbeed kaga bilaaban doona in Sandro Tonali tijaabada caafimaad uu mari doono si rasmi loo soo bandhigi doono. Milanna wiilkan 5 sano contract-ka ka saxiixaysa amaahna ay ku soo qaateen sidoo kale 10 milyan oo euro ayaa Brescia la siinaa. Xagaaga dambe waxaa lagu wareejin doonaa 5-20 milyan oo euro. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports kugu dambeeya intaasan ku soo idleynana fadlan fikirkaaga ka dhiib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.